gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga mucaaradka ee waddani cabdi reegal beegsi oo maanta qaar ka mida warfidiyeennada kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka waddani ku leeyahay gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay si adag uga hadlay xaaladda dhabta ee taala gobolka Saaxil, isaga oo sheegay inuu gobolka Saaxil uu marayo xaalad adag. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: waxaan doonayaa inaan idiin iftiimiyo xaaladda gobolka Saaxil maanta ka taagan. Dadkii ku noolaa ay kulligood bacadka dibadda u soo baxeen oo ay naftoodii ka quusteen dowlad la'aan daraaddeed ay dibadda u soo qaxeen, ay booyada biyaha kareysteen oo ay ka wada baxeen dekedii iyo magaaladiiba, macal odayaashoodii, macal shaqaalihii, iyadoo mas-uuliyad darrida xukuumaddu ku guuldaraysatay inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo dekedaheeda ay u dhaxayso waddo oo ay iyadu hagto, ayaa waxay u kala baxday intay lacagtii qaadatay dad cadowga oo afkiisa soo gelisay oo iscunaya oo laysku diray qolba qolo, wuxuu sheegtay dabeedna waa la soo kala booday, dabeedaa looga soo yacay meshii dabeeto guuldarada caynkaa leeg baa dhacday. Xaaladdu halkaasi maraysaa, guuldaradaasaa dhacday, way ku fashilantay, way ku guuldaraysatay, inay halkaa ku dhammaanaysaa baanan u malaynayaa. Aanay wax dambo qandaraasa iyo maxaan ku dhahay shaqo ka soconaysa in aanay jirin, oo halkaa ay ku dhammaanayso. Mar wax laga weydiiyey bal sida uu arko mudaharaadkii shalay ka dhacay iyo waxay dadku diidanayeen ayaa waxa uu ku jawaabay: dadkaasi waxay diidanayeen dadkii shaqaalaha ahaa oo dad cadowga lagu sii daayay oo lasoo baray baray lasoo tashkiliyey oo sida dadka loo khaarijiyey la baray ayaa loo kala baxay. Dabeedna dharaar buu sidii hadal cusub loo odhanayay beriyaa tegaysa ama saadan baad baxaysa ayay gadoodeen oo qalabkii tuureen ay ka baxeen. Dabeedna keligoodna ma ahayna, waa taa istaarantay maantana, waaba xilintay dikid. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.